أنت شو كان جرى الحنوى يعني وها دور قضب دور قضب وها قضب كم دوا هرتا وريت هذا حتى لفافي أبو سابسن إل أي قبل كي هرلا دي هيران ما أنت إيو يحي لو قبل أو كلا هيران يشوي الله سر ما هذا إيو ذهب وأنا جي gobolka hiiraan ku sugnayn wada tashi degmooyin ay ku soo kordheen halka degmooyinka welibana waxaan meelaha qaarna aan tiidnay oo aan leeri degmo ma qaadi karaan waxay ka dambeysay falsafadii ugu horeyn markii dowlad goboleedka hirshabeelle la dhisay barnaamijyadii aan qaadanay ee ahayd in hiiraan lasoo gaarsiiyo in laba gobol inay noqoto degmooyin saxana loo sameeyo oo degmooyinkuna ay yihiin kuwo isu jira distancigii loo baahnaa marka hadda wareegtadaas waa soo baxday waxaan leeyahay shacabka ku dhaqan hiidaan gobolkii hore loo dhihi jiray hambalyo maanta laba gobol oo sharci ah oo nidaamkii waafaqsan degmooyinkiisu maxuu ahaa ku dhisan yahay nidaamka dowladda federaalka ah ay ogoshahay degmooyin dhaqaale ahaan isbixin kara degmooyin shacabkoodu aada u badan yahay intaa gobolka hiiraan waxaa magaalo madax u ah magaalada beledweyne gobolka shabeelle xasarana waxaa magaalo madax u ah degmada uulubuurte labadaa gobol gobol walba lix degmo ayuu ka kooban yahay hiiraan waxaan ognahay inay tahay ay ahayd maxuu ahaa sideedii gobol ee soomaaliya ugu horreysay lixdii gobol ee uu talyaanigu gumaysan jiray haddee maanta waxaa ka kacday xardaradii muddada intaa la-eg dusha ka saarnay ee lixdankii ilaa iyo laba kun iyo toddoba iyo toban ahayd taasoo ahayd inay goboladii kalena laba gobol ama saddex gobol noqdaan hiiraanna halkeeda lagu celiyo oo aan marnaba loo ogolaan inay horey u socoto inay horumar gaarto sida aada la socotaan dhaqaale badan oo dalka soomaaliya meelo badan mashaariic iyo horumarin loo sameynayo gobolka hiiraan la dhahay isagu wuxuu ahaa mar walba waxa la samayn jiray waxay ahayd in mashaariicda laga leexiyo laga wareejiyo inaan cadaalad loo sameeyo inaan horumar loo sameeyo dhinac beera ha noqoto dhinac xoolaha ha noqoto dhinac waxqabashada webiga ha noqoto dhinac warshadihii dalka meel walba la geynay laga sameynay meelo aan dhul beeraad lahayn xataa warshado in laga sameeyo ayaa jirto mashaariic beero in lagu tijaabin jiray ayaa jirta degaano aan webi xataa lahayn dhul beereed aanu lahayn dhagax cad ah iyadoo laleeyahay dhagaxa cad xataa waxba kasoo saari karta dhagaxa cad waxaa laga soo saara waa fiican tahay laakiin waxaa ka horeeya in dhul beereedka rasmiga ah ee soomaaliyeed isaga la maalgeliyo oo la horumariyo marka cadaalad daradaa faraha badan leh insha allahu tacaala maanta wixii ka dambeeya inay ka gudbaan shacabka halkaa ku dhaqan ayaan rajaynayaa labadaa gobol ee hiiraan iyo shabeelle xasan qodobka waxaan rabaa inaan intaa uga gudbo waxaana guushiisa iyo miraha intaba guran doono shacabka ku dhaqan labadaa gobol mawduuca labaad ee aan rabay inaan ka hadlo waxa weeye dowladda dhexe ee soomaaliya ra-iisul wasaare khayr waxaan xaqiiq dhaba ku ra-iisul wasaare khayr inuu yahay ninka ka dambeeya afgembiga fashilay ee maanta jawhar la isku dayay in si boob ah kursiga lagu qaato waxaan la ognahay khayr dhaqaale ayuu kusoo bixiyey waxaan la ognahay annagaana garan oo daacad ahayn ee muddo shan bilood ah ku dhawaad ah afar bilood ah yacni khayre waxa uu hortaagnaa dhaqaalihii hir shabeelle lagu taakuleynayo ee dowladdii ka horreysayba ay bixin jirtay dhaqaalahaas
runtii waxa uu ahaa wax kale kuma aynan qaban jirin xildhibaanada unbaa gunna looga dhigi jiray ayadiina sawirta uu gooyeyna wax kale ma ahayn xildhibaanada iyo madaxweynaha yani hal layska hor keeno ayay ahayd waxay soo socotaba ugu dambeynta haddii la arkay in ay xildhibaanadii xaqiiqda fahamsan yihiin ujeedaan waxa dhibaatooyinkii caqabada dowladda dhexnaga haya haddii waxaa lama huraan ku noqotay ku qasbanaaday inuu dagaalka toos u soo galo subaxa aan anigu kasoo degay magaalada jowhar habeenkii ka horreeyay waxaan ognahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee ay xildhibaanada baarlamaanka hirshabelle xilka qaadeen shirkii uu la galay dhaqaalihii uu soo dhiibay hadda in uu leeyahay dhaqaalihii intaasoo bilood aan ka xayiraynay waa soo fasaxayna horta waa ilaahay mahad anigu xildhibaanada waa xildhibaanadeyda waxaan hal iyo habeen u dagaalami jirayna waxay ahayd horumarka hirshabelle iyo xildhibaanada inay xaqooda helaan mar haddii isagu baadil ha uga jeedo hase garwaaqsado inay xaq u leeyihiin in waxuu ahaa gunnada ay dowladda dhex ku leeyihiin in waxuu ahaa la kixiyo waxaa haddana ilaahay mahadiya saake haddii uu xaqii ay lahaayeen oo ay helayaan anigu aada iyo aada ugu faraxsanaa laakiin waxaan leeyahay khayro waxaad ka shaqaynaysaa waa argembi adigaa ku fadhiya kursi aada u jilcan adiga ay soomaali ku aragtaa afgembiga aada isku dayayso waxaa la ognahay sida aada ula soo hadlayso waxaa la ognahay sida aada u dhiirigelinayso waxaan ognahay sida aad uga shaqaynayso in hirshabeellaba la burburiyo hirshabeelle aduu maadan dhisin adigana ma burburin kartid mana burburayso baarlamaankan waa dhisnaanaya baarlamaankan waa jiraya hirshabeelle waa soconaysaa horumarna waa la gaaraya hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan waxuu ahaa se aan kaa filaynaa wanaag kaa filmayna waxaanu kaa filaynaa in aan waxuu ahaa inta aada samaysay tallaabooyinkaasu hadday weli noqon waaye kuwo markaa lagu guulaysto tallaabooyin kasii culusna waa kaa filaynaa inaan isku dayno inaad qaado balse taariikhda soomaaliya siyaasadda soomaaliya orodka aad kusoo gashay ayaad uga bixin doontaa hadduu ilaahay yidhaah waxaana hari doonaa waa xaqa qodobka halkaasaan kaga baxaya waxaa soo haray waxaa weeye xiisad ayaa ka taagan guud ahaan caalamka islaamka xiisad ayaa ka taagan wadamada khaliijka la yidhaahdo ee aan dariska nahay xiisad kasta ee khaliijka ka dhacdana waxay si toos ah saameyn ugu yeelanaysaa ummadda soomaaliyeed sababtoo ah khaliijka waxaa ku xiran ganacsigan khaliijka waa meesha ay soomaali ugu badan tahay hantideeda ugu badan ay joogto taallo arrimaha soomaaliyeed danaha ummadda soomaaliyeed ayaa waajib in laga fiiriyo ciddii kasta ee ka hortimaada danaha ummadda soomaaliyeedna waxa ay hadda markaas runtii dibudhac u keenaysaa yacni horumarkii aan tiigsanayna ee xagga amniga iyo xagga horumarka dhaqaale intaba waxaan ognahay hantida ugu badan ee soomaaliya ee ummadda soomaaliya meesha ay taalo inay tahay waddanka imaaraadka carabta waxaan ognahay ganacsiga ugu xoogan ee soomaaliya meesha uu kala socdo oo uu kala lahay inay tahay imaaraadka carabta inaan imaaraadka carabta annaga xiriirka naga dhexeeya mugdi gelinaa waxay la mid tahay mustaqbalka iyo horumarka ummadda soomaaliyeed annagoo mugdi gelina waa walaalaheen nagama mudna intayna garab taagnaayeen waa ognahay intayna saacideen waa ognahay intayna tareen waa ognahay
أننا وحى ويجب نوع إن البطن أبالك أبال الله ويال من نقولك يولد الإمارات كعرح وأول على حين وحى ويجب نوع إن سجل بوحده وكذا بستان ودنك بغرطوية السعودية العربية وأبنى يعني ووطن شعبك حتى ما أنت كنا الصوماليات أي تردد يعني من أد وبالله رضيتها ومدى الصومالية هيك شقي ستوال بنا مقال المدرسة كلا بر وبر يريها كويا لا دارها كويا لا وأبنى وحالا بسيت تدوات ويدي وحالا بسيت تقالي أي دلني يردي الصومالية سعودي أشقة تكتي أي كسر شقية وحال أبنى نقفك الصومالية أنا شرعي لو أتكين جلو إلا تغيير جلو إن ما هو سي الشقاو حلال سي النارو حلال وحال أبنى وقتي هذا اللي بتوقع دو ودن كان سينا وانا وودن السجا لو أهلين إنه أرجع جحسة تعقول أيضا أبسا مكان تاكي ما وحا هذا الحقيقة شعبك تلك خضر ملك اللي سجيه وحا كبر صومالي مانتا شوكتا تلك سعود عريبي ملك السياسة لك الله ملك الدل ومدير لك الله أدونك داري هيسا وتمدوا حيوه إلى شدان أيوه إلى الله نقالها أيوه إلى الله حرير كسجرين كأيوه إلى الله إسكال ميسيقى وإسكرب سيقى كلام نحية ذلك السعودية إني معلومة بخصوصي قلقلية دلنية رسوة مالية وحيوك سنعيسة أمور مالة أوروبتا إلى مستقبل سنعيسة إنتا سعودية إنا نضانا يريير ترتيب خاص بجانب اللون وطن فيه أي أما وطن مالي هنا قال الحرير حرير سلطلين كأه ولعني مضع إسكاشي كأه وحولة قبسي كأه أي أبو مروا بنا تاكلين جل انت أصو صنور أوبيت وحا مركلة إيا مركلة أنا أبو كبرة بجنية دولة الصومالية دولة الفدرال كالصومالية إينا سن مرلبا إينا كان نقطو لحدحان لماذا ليدو حان لحدحات كان علاقاتك أما برنامجك قد لحايا هي أرنت اللي سكوها يستو كجرت خليجك وحال اللي سكوها يستو حوالي أرنمو كسار سن أرقد يحسو iyo taqulinta waxa la isku haystaa burburin wadamo jiray waxa soo dhibaato ah oo idil la runtii laga dulada laga horeeyay ayaa waaritaan farban ku sameeyay alse anagu waxa weeye haddii aan saaxiibkeen aaminin haddii aan walaalka nagarab taagnaa aaminin طلوي يلا أمينا من المال صعدة وحالا قصيرة يا سيدة ريدة أو ما شاكت تعبنا وضحي هي على أنا لا سفر هنا علاقات في صومالي كلام دحي أو سعودية ريدي علاقات في كلام دحي تلك إمارات كعرب أو ساكن سيدي بري أنا لو هنتو ذاك dalka Soomaaliya nidaamka hantuudaha lagu shaqeeyo ruska ku xiran ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku andacan jirtay ee bariga jirtay waxay ku andacan jirtay waxaan lahay dhexdhexaad adduunka wax dhexdhexaad la yiraahdo ma jiraan adduunka dhexdhexaad hadal waxo sideedaba ficilaheedu waxa weeye dadal ayaa dhinaca kalena ka raadinaya gar la islamalaha
لحالها راح ما كانت لها فحال كهي اللي انت قرت لها انت وحال كهي اللي انت توصل وحال اوهي اللي انت قلت انت هذا تلاه لحالها هي القمير مركا اتكدر اكسلت وحال احنا حالها اتكلم اقول كرتا وحالها مروحي وحال احنا حالها اتكلم اقول كرتا وحي اللي بيقول هذا كالي حكمي لكن حكم قرصوره دح دحات حكم ك مرفو قاضي يد دح دحات مرفو نجي استس دح دحات معها قرط دين على الله دح الله يسلم الله حقيقة هو يقول صم عليه دح الله ربه هني إن فهمته سحب كل لقطة ولا كل لقطة وإماراتك عرفت أنت وحلال فضلك وحكلم فوائل يا راعي ما له ولا رأي سو جاري حنددان حنجبان جوها في الجبال حنلغطه وريال إبو باهي